بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لي خروح بطن خذت اني سبايت وخروح لاني كصبح ما شاء الله مرة خير من واكنا حاجة حن كويس انا موصفي عنو كاري عبتان كاني خراها نوكاس انت هيست اله وسيادي انت هيسن الاله سي امي يا ربي. ولا لي خروح بطن سايسو بوخان يسين واتكم عدسنتي شكرا اذن الله هاي soo dhawaada video-ga dhameysta sida maraxan quruxda badan iyo sabaayadan quruxda badan u sameeyay si aad u faa'iideysataan. Salaam alaykum iyo soo dhawaasho wacan. Bismillaah ma sha Allah. Salaam alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Walaalahay quruxda badan ciyaalkan waalidku ahay subscribe-kayga hore ka dambe ka dhex ka soo socda kulliga waxaan idinlay salaam alaykum. Maanta waxaan sameysanaynaa chapati ama sabaayada sameysanaynaa. Inta waxaan ku haystaa bur burka qiyaastaa insha Allah oo adaa oo indhaha ku haysta xawaash toon iyo maraq maaji waxa kale oo haysta hilib indhaha ku haysta basal iyo yaanyo waxa kale oo haysta kharahan insha Allah cabitaan ka dhiganeena waxa kale oo xaggan ku haysta moos insha Allah tabaarakallah inta haysta ilaahay ha u siyaadiyo inta haysanina ilaahay ha siiyo hadan hilibka dabka saarayna sawaayada qasa insha Allah waxaan qasareynaa sabaayadeena ma insha Allah inta aan weeyso hal qaado caana ah qaado aan saydu buuxin oo maxaa la dhaa sokor ah caanahan waa kana caanaha waaye waxaan ku daray cusbo yar agaloon ku daraa qaado hafteed oo subag ah waxaan ku soo daray burkii qiyaasta aad taqaanid daarta ukun aan ku darsan kartaa daartina ukun kuma darsanaysid marka waxaan hayaa biyo saayid u kulul oo gacanta la gelin karin waan soo qasaa waan isku soo noqonaynaa cabitaankeena qarahana waa kana waan soo shiidaa insha Allah aa kana waan soo qasay burkeena saan u jilicsanyaa insha Allah tabaarakallah aa kana hal mar maxaa la dhahaa aan soo riixay ma jarjarin ana bur yar oo gudaha kaga daadina waan soo jarjaraa insha Allah hadaarta balac balac asa ugu jari kartaa hadaaratina dheer dheer u jari kartaa hadba adiga saa jeceshahay ana u soo laaba insha Allah daarkina uu weynaadana wax yar dhaxdan ka bixina saasan ku soo wada asaga dhan wa insha Allah tabaarakallah daartina noocaan ka dhigan karta wareeg ah daartina weynaadana haafa ka jari kartaa wa kana labada nooc kaartaa samaysan kartaa okas waan soo dhameeyey maasha allah tabaarakallah saasaan ku soo dhameeyey haddana dhinaca dabka aadaynaa xabadan u horeyso waxaa kana waan soo riixay maasha allah tabaarakallah tan waa tan waxaa la dhaa fargeeska ah tan wareegana waa tana tan wareegana waa tana maasha allah taas waa wareeg tan kalena waa fargees waa tana sabaayadeena maasha allah waa tana sabaayadeena xabada ugu horeysay maasha allah tabaarakallah
تنا واتي وراجي هي تاس وصد حقي أفرجاس كتنا وراجي مركو ورايسا سريدة لو مشوا عيسا سالور رجع لبضا دينا عكد بها سريدة لو مشوا وعطنا تاني وراجي هادنا ما شاء الله تبارك الله أنا عيلة بحاوة دابورك شفتي عالمر في الواقع خاصة أعطنا حبدا أنا سدحاد ما شاء الله تبارك الله كان صادم ما يأسكسوا مخانينا ما شاء الله خذ هذا المركب صادي أرسلنا قروح لانك صوب هذا ما شاء الله أنت هيسبت إله أسيا ديو أنت أنا يسنين إله أسيا مي يا ربي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.